wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV-ga wadaag qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah lix xil dhibaan oo ka mid noqonaya xil dhibaanada golaha shacabka ayaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ra'iisul wasaaraha xil gaarsiinta Roble ayaa waxa uu soo dhaweeyay xil dhibaanada lagu doortay magaalada Kismaayo midowga musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweyne farmaajo ugu baaqay inuu ka guuro xarunta fila Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne farmaajo uu carqalad ku yahay doorashada Soomaaliya wasiirka gaashaan dhiga xukuumadda xil gaarsiinta Soomaaliya ayaa waxa uu ka digin ciidamada ay ku milmaan arrimaha siyaasadda dawladda Soomaaliya iyo urgabeedka igad ayaa waxa ay heshiis kala dhaxdhigeen beela Soomaaliya wasaaradda amniga ayaa taliyaasha hay'adda NISA waxa ay fartay in muddo 48 saac gudahooda ay warbixin ka keenaan xaaladda Sheikh Mukhtar Roobow oo Mansuur guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga wadaag waanaga